shirka nabad waarta oo wajigiisi koowaad uu ka soo furmay Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa wajigiisi labaad uu ka socday degmada Galdugob waxa uu ku dhow yahay gabagabo asbuuc muddo ku dhow ayaa ergooyinku u wada fadhiyaan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada labada deegaan iyo ergada kulanka ka qaybgalaysa labadeeda dhinacba waa ay ka muuqataa sida ay ugu ooman yihiin nabadda la raadinayo tan kale waxaan leeyahay waxaanu isugu nimid nabadgelyo dhul badan baa isaga nimid Bandiiradley ma aha Galdugob ma aha golol baa laga yimid koonfur baa laga yimid waxaa laga yimid meel kasta oo Soomaaliya degan tahay rag baa ka yimid nabadda daraadeed u yimid ilaahu noo aqbal baan leen ilaahu noo aqbal baan leen ilaahu naga celin baan leen taasna intaas aan leeyahay midda xigta waxaan leeyahay aan iscafino waraan iscafino war wax badan baa la soo maray aan iscafino nabadda maanta la isugu yimid ilaahay noo aqbalo tii aan doonaynay ilaahay noo kaga dhigo dadkaanu waxaa weeye walaal weeye waa dad wada dhashay weeye rabbigii subxaana qaadir yahay dagaal buu dhex mariyey waana la isgartay dagaalkiiba wax anfaca u salahay waa la leynahayay dadkii dow walba waa ka dhimanahayay yaa gacantiisa wax ku hayay raggii dhintay nerya waxaan codsanahayaa nabadgelyada in la xajiya oo nabadgelyada dhab loo aad iyo aad tilibka loogu xabaashaa oo waxaan doonaynaa haddii aan la idmo waxaa la yidhi nabadgelyalaatu toddobay leedahay waxay leedahay ceel hundo looga cabi jiro oo haraad looga go waxay leedahay dhabaha hundo lagu mari hadal lagu mari jiro hawdka laga qaado waxay leedahay ilmahaablay weyn mahabartooda waa loo hadlay waxay leedahay lacag weyn oo daahaya oo hadaqraa baar laga fa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahay ilaahay subxaana wa tacaala ha ay meeshan maanta hooyga nabada ee Galdugob suu ka aya keenay Galdugob waxay noqon doontaa hadii Ilaahay yiraahdo hooyga nabada ee Soomaaliya Galdugob waxay noqon doontaa hooyga nabada ee Soomaaliya waxaan jecelnahay hadii Ilaahay yiraahdo Soomaaliya wixii la xalli waayay inaan Galdugob keenno sida sharafta leh ay awoodda ugu leedahay inay kaali xoog laga qaadato anoo ku hadlayaa codka gabdhaha gobolka Mudug waxaan soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa nabadda maanta lagu gaaray guriga Galdugob halkani waa greenhouse Galdugob oo lagu casumay wufooda nabadda u soo ergowday iyadoo halka lagu soo bandhigay ciyaaro hidaha iyo dhaqanka oo muujinaya sida dadku nabadda u danaynayo waxa halkan lagu soo bandhigay majaajilooyin muujinaya sida xeerka beelaha maanta heshiinayay ay dhigteen cidda jabisa loola dhaqmi doono ama sharciga qaban doona ugu dambeyn waxaa bilada nabdeed iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii asbuuca muddada ka badan u soo dhabaraadeygay in shirkani uu qabsoomo kuwii amniga ka soo shaqeeyey kuwii afkaarta iyo talooyinka ku lahaa qaabka uu shirku u socday iyo nabad waarta in la helo Iimaan Maxamed Gaani Puntland TV Galdugob